وفدي بلادان او هرکا ايو مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي ايا سديرهن لوغو سو دووية مغالة ده قبيلي مدحوينة موسى بيحي عبدي انتيانو سو غارين مغالة ده قبيلي وحا كانترول كباري اي مغالة ده كغهر تغي بغلال كميدا شعب كمغالة ده قبيلي او واتا قادي ترابدان اسلامار كانا ستا عالان كسومالي لان ايا عالي مقويان او ايكو سو دووينة يان مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي شعب كمغالة ده قبيلي ayaa is hareere tubay laamiyada hareeraheeda ilaa inta u dhaxaysa magaalada Arabsiyo ilaa Gabiley madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka degay gaariga uu saarnaa intii aanu soo gaarin magaalada Gabiley waxaanu cabaar 3 kilometir ilaa 4 kilometir lugeeyay ilaa intii uu ka soo gaaray gudaha magaalada Gabiley shacabka magaalada Gabiley ayaa ku dhawaaqay halku dhagyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale soo dhaweyntani madaxweynaha qayb ka ahaa mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley Salaadiin Cuqaal Boqorro Mujaahidiin wax garab kuwaasi oo dhamaantood u soo kalahay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta uga warbixiyay safarka madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu yiri madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Gabiley ee degmada Gabiley wafdiga madaxweynaha uu saaka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ujeedada socdaalkoodu wuxuu daaran yahay hawl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland muddada uu ku sugayay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley wuxuu xoogyaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda madaxweynaha iyo waftigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley xaruntiisa gobolka Gabiley waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley tan iyo saaka madaxweynuhu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaaray xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodjeex waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aad u sarreysa iyagoo wadooyinka la tubnaa calanka Soomaaliland iyo caleemo qoyan madaxweynuhuna taa beddelkeeda isagoo dareenkooda farxadeed iyo reereynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo wuxuu soo codluga ku dhex maray magaalada jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ee guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Gabiley ee madaxweynaha sida diiran u soo dhaweeyey gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Gabiley ee cagaaran ee degmada Gabiley dhammaantood maamulka gobolka iyo kan degmada mahadnaq aad iyo aad u ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.